بسم الله، سلام الله عليكم مدنيال يا مروين. هاتن أما مانتي وحانو هالكان إذن كوغوسو قد بنينا عشر كي لبي اللباتنات اي بوغ براكتيس ان بروغرس او كامد اه افرط بوغ اي نيو كنسبت انجليش بوغ لو يقانو او قرينيك ليرادة ال جي الكساندر عشر كاسو عيوان كيسا او يهي اي غلاس ان انفلوب سيدا سيدرتيت كفا إذي سوغو ودن كيني إذا مالي. My daughter Jane never dreamt of receiving a letter from a girl of her own age in Holland. Last year, we were traveling across the channel, and Jane put a piece of paper with her name and address on it into a bottle. She threw the bottle into the sea. She never thought of it again, but 10 months later, she received a letter from a girl in Holland. Both girls write to each other regularly now. However, they have decided to use the post office. Letters will cost a little more, but they will certainly travel faster. Waxaan u qaadanaynaa casharkii 22-aad kaaso ciwaankiisu yahay a glass envelope. A glass macnihiisu waa maxay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Glass macnihiisu waxa weeye glasska caadiga ayaa la yidhaahdaa. Envelope waxa weeye baqshada. Glass dhalada waa la yidhaahdaa hadday tahay qudhaarada caadiga iyo haddii kalaba. Labadaba waa la dhigi karaa glass. Haddaba ha isku qaldina, glass iyo class ha isku qaldina. Class waxa weeye fasalka weeye, glassna waxa weeye glasska dhalada ama midka biyaha lagu cabo xataa waa la yidhaahdaa. casharka kan ayaa glass oo envelope. Envelope-na waa baqshada ma arkaysa lagu rito warqadaha lagu diro weeye la dhexgeliyo. Sidaasi darteed casharkan ee 22-aad ee glass envelope waxa uu ka sheekeynayaa verbs followed by prepositions of, from, in. Macnihii ficilada soo raacaya meelayayaasha ayuu ka sheekeynayaa, kaasoo naxw ahaan annagana aan u naqaano waa maxay. Prepositions of neighboring point miyaa mise prepositions of compound preposition neighboring point. Okay, waanu macnaynaynaa marka ee glass envelope waxa weeye baqshad glass ku jira ama dhala ku jirta. Baqshada ayaa waxay ku dhex jirtaa weeye dhalada. Codka idin soo gaadhaya waxaa ma arkaysee fasiraadda buuggan. Ilaahay amarkiisi si ikhlaas ah idinkugu soo gudbinaya. Ilaahay amarkii kadib. Macallin Aadan Ingiriis. My daughter, gabadhayda, meeshaasi sifo lahaansha ayaa ku jidha. Maxaa yeelay daughter waa gabadh. Gabadha adigu aad dhashay baa la yidhaa daughter. Girl iyo daughter ingiriisigu girl waa gabadha caadiga ah, inkastoo gabadh dadka qaarna ay u yaqaanaan midda iyagu ay qabaan, dadka qaarna midda ay dhaleen, ama dadka qaarna ay u yaqaanaan gabdhaha bannaanka iska wareega. Laakiin si kastoo ay tahay, haddii la xurmadeeyo gabadh waxa weeye hadday 40 sano jir tahay, gabadh in loogu yeero ayaa wanaagsan. Laakiin ingiriisiga daughter wuxuu ku sheegaa midda adigu aad dhashay, girlna waa gabadha caadiga ah, noocay doont ha ahaatee. Annagu marka fasiraadda ayaana saaran inaan ka soo baxno waajibkeenna. My daughter, gabadhayda, Jan ee lagu magacaabo Jan ayuu leeyahay qoraagu. Jan waxa weeye magac weeye. Jan magacyada qaaska waxaa lagu yaqaan capital letter ama xaraf weyn ayaa lagu bilaabaa qormadooda, halka kan Janna waxaad ku arkaysaa in xaraf weyn uu ka bilaabanayo. My daughter Jan, gabadhayda Jan, never marnaba dreamt, kuma aysan riyoon, of receiving, in ay hananayso, kuma aysan riyoon iyadoo hananayso weeye ama ay gudoomayso, a letter, warqad, from, warqadaasoo ka timaada a girl, gabadh, of, gabadhaasoo ah her own age, da'deeda. Her waxa weeye waa waxeeda, ownna waxay sii adkaynaysaa lahaanshihii iyadu ay lahayd bay adkaynaysaa. Own waa adkayn, lahaansho waa la dhihi karaa. Her age, da'deeda waa la dhihi karaa, laakiin of her own age, da'deeda weeye, sidaa u garo. Marka waxaanu leenahay My daughter, gabadhaydu, Jane, gabadha loo yaqaan Jane, never, marnaba, dreamt of, kuma aysan riyoon, receiving, iyadoo hananaysa, a letter, warqad, from,
ورغدا سو كإيمانيسا إجيل قبض of her own age دعديدا إن هولن تاسو كنول دلك هولن أما دلك لويقان نيدرلانديس last year سنة تيلا سو دافي بولي يحي we are نغو were traveling وانو سفريني across وحانو كو سفريني across مركاسي وحاوي ميلايهوي ميلايه في علاد الراعا ايه بكمتاي we were نغو traveling across وحانو معني كو سفريني the channel كنالك اما كنالك ايانو كو سفريني اما بيام مرينك انت بوال ديكرا we were نغو traveling وحانو كو سفريني across the channel كنالك ايانو كو سفريني اما كنالك انغو سفرينا ان جان جان بود وحي دكتاي بيس جب ايه دكتاي بيس وحاوي واجب هدي لدونو قالين لچبيي موفل لچبيي جب كيدا يو علمي دا اما ورقات جب كيدا مركا وحان لين ناي انغو كو سفريني بو يري كنالك اما كنالك جان قبض اللي يرادو بود وحي دكتاي بيس جب اما قيب اما فرقات of paper او ورقات معني ورقات جاهدو ايه وحي دكتاي with her name او مغا عيدان او كو قرية an address يا address كيدو او كو قرية on it معني ادان سي كلا دكدغو سي او ادن كو قفو ذات شرحاد جان قبدا ليلة بودو اي دكتاي a piece جب ايه دكتاي of جب كاسو اه paper ورقات جب ورقات ايه دكتاي with وحي معني دكتاي her name مجعيدة أيه جبكا سيدوشي سي معنيه لكتوي أو كوكورتي أن أدريس يعوانك ماشا أي دقنتها أدريس كيدا أن معنيه ورقاد داسي كدريال إت ورقاد دي بيقوتها كنتا ورقاد داسي جبكا مجعيدة يعوان كيدا معنيه يو كدريال أيه انتو وحي قليسي مرك بطل دلا أيه قليسي بطل وحاوية دلا دا بطل ايه جرا اساقونا دقالكا وحينا كوكا لدوين بطل ايه بطل ماشا هالكا كان او دا ايه تهي هالكا وحانوكو عرقنا بطل قرمده دو بي فور بوك او دبل تي ال اي بانكو عرقنا وادالو اما قرارت اما قرشو لاكيس مركا دقال ايه وحاوي هالكا او دا ايه ايه لغا دقا ايه و بي ايه وي بطل بين نقونيس مركا دقال مركا وحانو لين هاي جان قبل اللي يرادو put a piece of paper معنيه جب ورقادات اما جب ورقادة ايي with her name and address on it معنيه جب ورقادة ايي كو قرطي ويا مركاسي مقا عيدة يا ادريسك اي دقنت هاي اما عيوانك هلك اي دقنت اي لغهلو ايي كو قرطي كدبنا انتو وحي دكتاي بطل دلا ايي قلسي شي يدو مركي انت معنيه دلادي معنيه ورقادة سي جبكا عوان كيدا ايو ادريس كيدا معنيه ايه مقعيدو اي دحدك تاي شيو ايادي وجاني ثرو وا اي تورتاي وي the bottle دالابي ايه كو تورتاي into the sea بدا ايه كو دح تورتاي شي ايادو مركاسي وجان never مرنبا thought of كما ايسان فكرينين ما ايسان دانيينين it in معنيه دالاباسي اما ورقاداسي again markale macnihi markale in ay arki doonto waxa ay badda ku tuurtay ee dhaladaasi ku jira iyo dhaladaba ma aysan rajaynaynin but like is 10 months later toban bilood kadib she gabadhaas iyada received waxay heshay weey ama ay gudoontay ama ay hanatay a letter warqad ayay hanatay from waxay ka hanatay a girl gabar ayay ka gudoontay in Holland ee ku nool Netherlands ama waddanka Holland ee ku yaala Europe qasatan Scandinavianiska waddamada loo yaqaan bad laakiise ee maya both labaduba weey marka galis labada gabdhoodba right waxay isugu qoraan to each other ee midba midkiisa kale regularly si toos ah ayay now hadda midba midkiisa kale si toos ah ayay isugu qoraan however si kastaba ha ahaatee they iyagu have decided waxay go'aansadeen marka iyagoo sida warqad isugu qoraya tanna intay soo qorto kinaalka ay soo raacinayso dabaysh intay soo qaado marka dhalada ay u timaado warqadii ku dhex jirta ay akhrisanayso sida macnaha fariimaha isku gaarsiinayaan adduunyadu waxay ogaataa in macnihii dhibaatooyin fara badan laga soo maray qaabka isgaarsiinta ogsoonow maantana qofka tuulada ku nool
مي يا مقالو قفك قيل الراعي كان ديارة سارن بإنه وضحد لكران اكسونو ديارة تلافن لما أقل معالنك مو واشيان لايدين لكن ديارة تلافن اكو إيران سببت اللو دي دي دانك أمني هو ماهاني وي أولا أودي كرا إن لقو فصحو مركا هاو أفا سيكا استباعات دي يقو هف ديسايدد وحي قو آن سدين بالي يوز إنا استعمالان The post office حفيز كبوستد إنا استعمالان أي قو آن سدين letters warqadah will cost waxay ku kicin doonaan waa dhaqaale ahaan markaasi little more xoogo qarash ah macnihi qarash xoogaha ayaa ku baxay weey warqadaha marka boosta lagu diro badlakiise day warqadu will certainly dabahantii ama hubal travel faster si degdeg ah ayay macnihi ku tagaan weey ama ay ku safraan halkii la doonayay lagu geeyaa waana xaqiiqo warqada lacag bay rabtaa marka boosta ah ku direysid xogo qarash ayaa macnaheedu laga qaadaya idreeska u diraysidii waxaasi markaa ku qorto waxaana loo kala qaybiyaa hata qaab ganacsi oo ah qaybta degdegga ah qaybta normalka ah iyo wixii lamid ah iyo qaybta securityga waxa loo yaqaan afka jarmalka Einschreiben ama markaasi security ama fingerisiga waxa loo yaqaan ama talyaaniga sicurezza ama faransiiska sicurezza marka أمني أهان هداي تهي أو دبدقنا أي تهي كل عقمان ميدا نورمال كاه سدح برقودو هودا أيا قارد كقارد لقو قينية وانو أرقنا مركا أدونكا إسقارسين تدب فرابدان أيو كسو مري ماانتانا وحيوهي هير عالميسان أيا لمرية تاو حيو كتوسيسا البحنماد هالكا إيكا قارين بني آدمكا هالكا البحنمادو إيكا قارين أو أه هير كهير كي يقو سرريي لكن معنيه دومان البحنماد أيا معنيه lagaaray diyaaradaan soo saarnay maraakiibaan soo saarnay satellite iyo wax walbaan soo saarnay macneedu ma aha anaga ayaa awoodeen ku gaarnay iyo cilmigeenu kaliya ma ahan taasi ilaahay ayaa fududeeyay isaga ayaan sameeyay isaga ayaa wax walbana noo fududeeyay a glass envelope waxa weeye baqshad macnihi ku jirta weeye dhalo My daughter gabadhaydu Jan gabadha loo yaqaan Jan never dreamt of kuma aysan riyoon jirin ama kuma aysan riyoon receiving iyadoo hananaysa a letter warqad from warqadaas oo ka imaanaysa a girl gabadh of her own age ee da'deeda ah in Holland gudaha dalka Holland last year sanadkii la soo dhaafay we were traveling across waxaanu ku safraynay the channel kanaalka ayaan ku safraynay and Jan gabadha la yiraahdo put a piece of paper jab warqada ayay dhigtay with her name magaceeda ay ku qortay an address iyo addresskeeda on it into waxayna gelisay a bottle dhalo she dhalo iyadu sare waxay ku tuurtay the bottle dhalada into the sea badda gudaheeda ayay ku tuurtay she never iyadu thought of kama ays macnihi ma aysan malaynaynin it in macnihi warqada again markale ay helayso but like it's 10 months later toban bilood kadib she received waxay hanatay a letter warqad ayay hanatay from ka timaada egel gabar in Holland ee ku nool waddanka Holland both girls labada gabdhood write to each other waxay isugu qoraan midba midkiisa kale regularly si toos ah now hadda however si kastaba they have decided waxay go'aansadeen to use inay isticmaalaan the post office xafiiska boostada letters warqadaha will cost waxay ku kici doonaan weeye little more in yaro qarasha but like he said they warqaduhu will certainly travel faster si degdeg ah ayay ku gaari doonaan halkii loo idmaday comprehension braces waxa weeye fahan gaaban composition iyo urin comprehension macnihiisu waa fahanka ayaa la yiraahdaa braces waa gaabnaanshaha composition waxa weeye urin waxaad adigu curiso weeye ama aad alifto miskaxdaadu aad ka keento answer ka jawaab baa lagu ridis question su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 55 words shan iyo konton erey waxaan ka badnayn kaga jawaab sida caadadu ay tahayba su'aalaha noocan marka laga jawaabayo qalin baa loo qaataa iyo warqad cad ama book oo exercise book buuga wax lagu qoraa kadibna shan iyo konton erey jawaabtoodu oo curin ah inaad ka soo saartaa loo baahan yahay sidii markii horeba aan kugu diri jiray idam alle answer ka jawaab algorithm question su'aalahan not more than waxaan ka badnayn 55 words shan iyo konton erey hayeeshe kugu sii deyn maayo wan iskaashan doonaa hadii ilaahayga awood leh uusan ma yadhin ko when gorme aya did jan gabadha la yiraado cross the channel ay macnihi goysay ama ay gudubtay ama ay gudbaysay xataa waa la dhigi karaa the channel kanaalka gorme gudubtay
waxaanu leenahay last year sanadkii la soo dhaafay weeye jaan gabadha la yidhahdo Cross the Channel waxa ay gudubtay kanaalka. Last year Jan crossed the canal, the channel. Saddex labo andila. What did maxay she you throw a tortay into the sea badda maxay ku tortay? What maxa did she iyadu throw a ku tortay into the sea badda maxa ay ku tortay? Waxaanu leenahay jawaabta she iyadu threw waxay tortay way. Throw hadda waxa way waa infinitive torid way. Past marka laga dhigayo waa irregular verb. Waxa way halka owda e baa loo bedelaya. Waxaanu leenahay she iyadu threw waxay ku tortay waxa ay ku tortay iyadu halka a bottle dhala ay ku tortay into the sea badda. She threw a bottle into the sea. What did maxa it dhaladaasi contain ay ka koobnayd? Maxaa ku jiray weeye ujeedada? What did it contain? What maxa did it dhaladaasi contain ay ka koobnayd? Waxaanu leenahay it dhaladaasi contained waxa ay ka koobnayd a piece of paper, jab warqada ayay ka koobnayd. Intaas ku koobi kartaa daarad waa sii dheerayn kartaa oo xidhi kartaa it contained a piece of paper on here waxaad dhigi kartaa Chinese name and address saasaad dhigi kartaa laakiin soo koobo it contained a piece of paper. Afar what did maxaa she iyadu received a gudoontay 10 months waa gabadhiiye oo jaani. What did maxay she iyadu receive a gudoontay 10 months later 10 bilood kadib maxaa ay gudoontay iyadu ama ay hanatay? What did she receive 10 months later? 10 bilood kadib maxay gudoontay? Waxaan u leenahay she iyadu received waxay gudoontay. Maxay gudoontay? Maxay gudoontay sheegtay? She received waxay gudoontay a letter warqad bay gudoontay from warqadaas oo ka timaaday a girl gabad in Holland ee ku nool gudaha dalka Holland. She received a letter from a girl in Holland 10 months later. Shan did they iyagu write ma waxay isugu qoraan to each other midba midkiisa kale regularly si toosan biyay isugu qoraan now hadda or not mise maya? Do they write to each other regularly now or not? Waxaanu leenahay they iyagu write waxay isugu qoraan to each other midba midkiisa kale regularly si toosa ayay isugu qoraan now hadda. They write to each other regularly. Lih diday iyagu sendi ma waxay diraan? Their letters. Diday iyagu sendi ma waxay u diraan? Their letters warqadaha ma waxay isugu diraan by post? Boosta miyay ku diraan weeye? Or ama diday iyagu send them in bottles ama dhalooyin ayay isugu diraan hadda? Dhaladii hadda way joogsatay weeye, boostay bilaabeen. Marka waxaan u leenahay they iyagu sendi waxay ku diraan their letters warqadooda by post, boosta ayay isugu diraan. Haddaa rabtidna jawaab dheer waad bixi kartaa oo waxaad dhihi kartaa they send their letters by post, they do not send their letters in post in bottles. Labada waad dhihi kartaa. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka. Verbs ficilada followed by a raaciya of. Ingiriisiga waxaa lagu barayaa ficilo waxaa jira raaciya of gadaal. Marka ficilka aad aragto of gadaal ka raac ka qaadanaya hakad ama koba qaadanaya from gadaal from ka raaciya ama in qaadanaya an on qaadanaya. Macnihii ficilo waxaa jira ficil ku daba dhagan had iyo goor ama gadaal jooga oo daba guraya of from in on waa kow of waa labo from waa saddex in waa afar on. Ficiladaasi had iyo goor waxaa jira macnihii ficilo aan ka harin afartaasi meeleeya. Marka kuwaasaana la barayaa weeye aanu ka faa'iidaysan haddii Ilaahay yiraah. Waxaanu leenahay we anagu can but waan dhigi karnaa of. Of meeleeyaha loo yaqaano from. From meeleeyaha loo yaqaano in meeleeyaha loo yaqaano or amaba on after iyo only after waxaanu dhigi karnaa certain verbs ficilada qaar gadaashood waan dhigi karnaa wey.
معنيه فعلاده معنيه فرت جيف جيفته كو كجرا لو سودا اسك فيري معنيه اوف يو فروم يو ان اما با حتى اون اون فعلاده قار ايان غدال دغي كرنا ساس وي كان غبد ليرادو نيفر دريمت اوف كما اي سنتريون وليجيت ريسيفينغ يدو هنانيسا لتا ورقد واد ارغتا دريم ما حن راعي مركاسي اوف ايا غدال كراعي dream of korean way hadii la yiraado aan ba kala digdigno dream kaliya hadii la yiraado waa riyo dream of korean way markaas sida u garo waxaan u leenahay marka she iyadu never marnaba thought of kuma aysan fakarin it warqadaasi again markale warqadaasi kuma aysan fakarin she never iyadu marnaba thought of kuma aysan fakarin it warqada again markale thought waxa ay ka timaada think she iyadu received waxay gudoontay ama ay hanatay elata warqad from warqadaas oo ka timaada ee gal gabar in holland ee macnihi gudaha holland ku nool hadii la yiraado receive waa gudoomid hadii la yiraado from ha laga reebo ay ka gudoontay lama dhigi karo ingiriisiga sida u garo lama dhigi karo macnihi she received hadadan from karebna jumladan she iyadu received way gudoontay way letter warqad egel gabar in holland markaas hadalku dhiman yahay naxwiyan laakiin hadii aan dhahno she received iyadu waa ay gudoontay letter warqad ayay gudoontay from waxa ay ka gudoontay way marka egel gabar in holland marka sidaas aan u garano meelay weeye use isticmaal balguri this list list kan ama line kan isticmaal for reference تحراق اهان او استعمال بالقول اديقا اياه تحراق اهان او استعمالية use this list for reference وحاوه تحراق اياه ليلة ده وحانو مركب برانا ان A يا B يا C يا D انا اقايب سينا في الاية سيدا يسلم اذا مركب وحان لان هاي وحي قادنا اياه of from وحاسا دوالو كتسا A مركب ان برانا accuse macnisu waa eedayn accuse waa eedayn maxaanu siinayna of accuse of ku eedayn approve waxa weey cadeyn approve macnaha ereyga approve waxa weey cadeyn weey maxaanu siinayna approve waxaanu siinayna of ayaanu siinayna waxaa weey assure hubin weey ha assure hubanti maxaanu siinayna assure of waan gartay waxaa jira beware oo macnihiisu uu yahay ka feejignaan beware of weey waxaa jira boast oo ah amaanid post ergaasi boast waa amaanid waxaanu siinaynaa of sidoo kalena or baalugu waxaa la sii karaa about erayga boast about waa dhigi kartaa haddii loo baadana boast of labadu waa dhigi kartaa complain waxaa weeye cabasho weeye waxaa la doonayaa ka cabasho complain of waa dhigi kartaa complain about waa dhigi kartaa ka cabasho waxaanu ka cabanaynaa marka leedahay oo kale complain consist waxa weeye ka koobnaansho weeye erayga consist macnihiisu waxa weeye ka koobnaan consist eraygaasi ka koobnaan weeye wuxuu markay waxaasi waxa iska kooban yihiin la leeyahay consist of iyo wixii la mid ah marka consist waxa weeye ka koobnaan waxa leedahay we are anagu consisted of waxaanu ka koobannahay maxaanu ka koobannahay waxaasi waxaas 20 students 20 arday 50 teachers 50 macallin iyo wixii la mid ah Somalia is consisted of Somalia waxay ka kooban tahay Somalia waxay ka kooban tahay 18 regions 18 gobol warkaasi masaxba haddii 18 gobol ay ka kooban tahay xagee la geeyay waqooyi galbeed NFD sorry waqooyi Soomaali galbeed
NFD جبوتي سو صومالي ماهن بس قميستان كلا قيبية أو معني واقيب سنها يوتيان رومي سنه مايا وانو كبدان ناي اوكي هدان دب اقول نقضو اكيوس انا انكو حسوسيان ربا اكيوس وحاوي ايدين وي سفي عن اوفيريا وايا ارياده تنو حلو بان انا كفا ايدي ستيد اكيوس وحاوي ايدين وي هبل اي هبل وحالو قسو ايدي ان اي ماركي سي قفكاسي كو حد قد بين اوكالي ها سيداس وهي واي هاي اكيوس وحاوي ايدين وي ابروف وحاوي هوبس شوي اشيور ارجع اشيور لو يقانو وا وقلقل بدن يعني لكن هو بنتي كدي قاد اوف بي قادن يعني بوير كور قبيد وي بوست امانيد وي اباوت وي قاتان كومبلين وحاوي كعبشه وي اباوت اوف لبد وي قاتان كونسيست وحاوي ككوبناشه وي كونفينس وحاوي كدادحين وي كونفينس اوف اما كونفينس اباوت وا دي كرتا كيور معني سو دوين ديسبير وحاوي رجلان وي marka rajo dhigto despair of rajo dhigid dream waxa way riyoon dream ofna way qaadata about way qaadata sida garo ku riyoon baba kugu riyooda expect waxa way filasho ama rajayn expect ofna way qaadata expect from way qaadata sketch here waxa way maqlid weeye here of una way qaadata from way qaadata weeye ha ارغان لو يقانو بي بي get treat معنيه بي اوف اما get treat اوف لبداسي وحاوهي كتناسوليد get treat اوف شايقا مركع كتنازيشو انيقو هبل هبل ولا لها يوان اتنازولي يغان اتنازولي اوكالي get treat اوف تناسوليد وي اسمال urinta ayaa la yiraahdaa shay markuu ku soo urayo suspect waxa weeye ka shakinta weeye ama shakin think waxa weeye malada weeye ama daniga about nu waa la sii karaa think of ka fakarid think about ka fakarid tire daal weeye plastiga tired buu noqonayaa iska jir ama tired xataa daalan waa la dhigi karaa tire of the of buu qaadanaya waan waxa weeye digniin weeye againstna waa la siyaa ofna waa la siyaa I am warning adi karta of waxaan kaaga digaya ma I am warning against waxaan kaaga digaya the danger qatarta marka kuwaasi waxay ahaayeen wixii qaadanay of hal mar aan ku celiyo waliba waayo erayadan bacni way adag yihiin marka si loo fiiriyo kala digdigidooda accuse of ku eedayn approve of haqiijin ama cadayn assure of hubsiino beware of kafejignan post of amanid ama about complain of about ka cabasho consist of ka koobnaan convince of or convince about ka dhaadhicin cure of the wayne despair of ka rajo dhigid dream of kuriyoon ama dream about kuriyoon expect of rajayn expect from ka rajayn hear of maqlid hear from ka maqlid be get rid of ka tanaasulid smell of urin ama ka urin suspect of ka shakin think of ka fakarid think about ka fakarid tired of ka daalid tired of ka daalid one of u digid wanted against one against u digid ama ka digid b from kuwa qaata baro waxa weeye ama ama weeye baro from ka soo amahsasho defend waxa weeye difaac weeye defend from ka difaacid weeye ama defend against ka difaacid demand waxa weeye dalbasho weeye ah demand waxa weeye shayga marka dalbanayso ayaa waxa la demand defer ka duwan weeye defer macnihiisu waxa weeye ka duwanaansho dismiss from buu qaataa kulliya dismiss waxa weeye diidid weyn ama joojin inta baa la dhigi karaa
dismiss waxaad wax ku diido waa la dhihi karaa. Draw waxa weeye sawirid weeye, draw from kasoo sawirid, emerge waxa weeye bud kasoo dhihid, shay markuu soo burqado sida badda oo kale marka macnihii nabari uu kasoo burqado ama kalluun amaba xitaa waxa loo yaqaano torbedo gujis uu kasoo burqado ayaa waxaa la yidhahdaa emerge. Siyaasiyana waa loo isticmaalaa, tusaale ahaan marka aad leedahay hebel waxa uu si lama filaan uga soo burqaday siyaasadda, sida madaxweynihii Maraykanka oo kale aan la filayn inuu madaxweyne noqonayo muddo koobanuu soo burqaday bob. Soomaaliya oo kale haddaan usoo noqonno, rag badan oo siyaasiyiin aan la aqoon ayaa durbadiiba soo burqaday kadib markii dad badan ay laayeen ay sidaa kusoo baxeen. Marka emerge waxa weeye soo burqasho weeye, shay marka bud meel uu kasoo yidhaahdo kor uusoo baxo madaxiisa uusoo qaado hal mar si degdega emergencyba kasoo qaada, emergencyba ka yimaadaba degdeg, xaalada degdega emergency oo lama yidhaahdo escape waxa weeye from kasoo baxsasho. Escape macnihiisu waa baxsashada, escape from waxa weeye kasoo baxsasho, excuse waa raalli garayn, excuse from ka raalli garayn weeye ama for waa la dhihi karaa, excuse from or excuse for labada waa la dhihi karaa. Hinder waxa weeye xanibid, hinder from ka xanibid weeye, shay marka lagaa xanibo lacagtii barakaa tiile oo kale sidii loo xanibay oo kale xanibid. Barafenta waxa weeye mamnuucid weeye, barafenta from ka mamnuucid, prohibit mamnuucid weeye iyadana, ama ka reebin, ka reebanaansho. Marka alleeda allah prohibited alis, ilaahay wuxuu naga reebay filify xanta ayuu naga reebay, looting dhaca ayuu naga reebay, fornication macsida ayuu naga reebay, macnihi killing nonsense dilka macna darada ayuu naga reebay, an iyo weliba wuxuu naga reebay malayn iyo namiimka nabkan la isnabayo. Protect waxa weeye ka hortagid weeye, protect mar waxaa la sii karaa from ama protest, protect against ka hortagid. Receive macnihiisu waa hanasho ama gudoomid. Separate waxa weeye macnihi kala tagid waa la dhihi karaa ama kala dirid, kala tagid waaye. Reeraha Europe iyo America ku nool maxay lahaa hebel hebel, separate weeye way kala tageen. Separate from kala soocidna waa la dhihi karaa. Suffer waxa weeye macnihi la dhibaatoon weeye, suffer from. Marka haddaan dib ugu noqdo, borrow from waxa weeye ka deynsasho ama ka amaansasho, defend from ka difaacid ama against sea, demand from ka dalbasho, defer from ka duwanaansho, dismiss si weyn u diidid, from draw from kasoo sawirid, emerge from kasoo burqasho, escape from kasoo baxsasho, excuse from for ka raalli garayn, hinder from waxa weeye ka xayirid ama ka xanibid, prevent from ka xanibid, prohibit from ka mamnuucid ama ka reebanaan, protect from ka macnihi ka taxadarid ama ka difaacid ama ka hortagid, againstna waa la sii karaa, receive from ka gudoomid, separate from macnihi ka socnaan, suffer from kasoo dhibaatoon. In kuwa qaata ayaa lagu baraya haddana. Belief waxa weeye rumayn, belief in rumayn, delight in ku faraxsanaan, employ shaqo gelin weeye, employedna waa la dhihi karaa, employ in ka shaqo gelid, encourage in ku dhiirigelin, engage mahersasho ama nikaacsasho. Siyaasiyana waxaa loo isticmaalaa shay marka ma arkaysa la shukaaminayo group kaasoo horjeeda oo kale oo siyaasadna markaa soo shukaaminayso. Experience in waxa weeye khibrad u yeelasho, experiencedna waa la dhihi karaa, fail ku guuldaraysasho ama fashilmid weeye, fail in shay marka lagu fashilmo, help caawin weeye, help in waa la sii karaa, help withna waa la siin karaa, include waxa weeye kamid ahaansho, include in kamid yeelid ama kamid ahaansho weeye. Erayga loo yaqaano indulge waxa weeye hamuun, hamuun u qabid weeye, weliba hamuun weyn markaad u qabto shayga aad aad u jiraconayso aad rabtid weeye, in baa la siiyaa isaguna. Indulge in hamuun aada u qabid, instruct waxa weeye in barid weeye, interest in waxa weeye xiisaynta, interestedna waa la dhihi karaa, invest in maalgelin weeye, involve in ama involved labada waa la dhihi karaa, ku lug yeelasho dagaalkaasi waxaa ku lug yeeshay hebel iyo hebel oo kale. Persist waxa weeye erayga persist waxaa lagu macneeyaa ashtaka weeye ama ku canaanasho.
ama ka hor imaansho inta waa li kara persist in persistent in mararka qaar nacas ama naanab ama daqan waa la yidhaahdaa iska ilaali share waxa way qaybsasho weey share mararka qaarna with baa la siiyaa okay haddaan dib ugu noqdo believe in remain delight in ku faraxsanaan employ in ka shaqo galid encourage in ku dhiirigelin engage in shukaamin ama mahirsasho in experience in khibrad u yeelasho fail in ku fashilmid help in ama with caawin include in kamid ahaansho indulge in hamuun weyn u qabid instruct sorry erga loo yaqaano indulge indulge waa sax hamuun weyn u qabid waxa loo yaqaano instruct barid interest waxa way xiisayn in invest in maalgashasho involve in ku lug yeelasho persist in ashtakakiya ama ku canaanasho share in la qaybsasho withna waa la sii karaa erayada qaadanaya d on act on jilid weeye pace on saldhig kule weeye call on ugu baaqid weeye comment on kafaaloon weeye concentrate on xoojin weeye congratulate on ugu hambalyeyn weeye consult on macnihi kala tashasho weeye ama la talin ama aboutna waa la sii karaa consult account on xisaabta ku darid weeye decide on go-aansasho weeye depend on ku tiirsanaan weeye economize maal macnihi dhaqaaleyn weeye emberg waxa weeye boqoolid weeye on ayaa la siiyaa emberg on boqoolid weeye experiment experiment on tijaabo weeye ama tijaabin insist on ku adkaysasho weeye lean on ku tiirsanaan weeye depend on bay lamid tahay lean on againstina waa la siiyaa leave on ku dul noolaansho weeye operate on operate on ka howlgelid weeye ama qalliin xataa la dhigi karaa perform on gudasho waajib weeye pride kibir weeye pride on ku kibrid weeye pride on itself waa la dhigi karaa rely on ku kalsoonaan weeye void on u codayn weeye on emotion waxa weeye dareen for someone qof right or about haddaan dib ugu noqdo act on jilid weeye base on saldhig ku yeelasho weeye call on u baaqid weeye comment on kafaaloon weeye concentrate on xoojin weeye congratulate on u hambalyeyn weeye consult on kala tashasho weeye ama kala talin account on xisaabta ku darid ama tirinta decide on go-aansasho weeye depend on ku tiirsanaan weeye economize dhaqaaleyn weeye on emberg baqoolid weeye experiment waxa weeye khibrad u yeelasho weeye insist on ku adkaysasho weeye lean on ama lean against ku tiirsanaan weeye leave on ku dul noolaan weeye operate on ka howlgelid weeye perform on gudasho waajib weeye pride on ku kibrid rely on ku kalsoonaan void on u codayn on emotion dareen ama for someone qof right aad wax u qorto right about ama on labada waa la siiyaa soo rog warqadda layliga kan ee dheer hal mar ayaan macnihii ku caawinayaa oon kula garabgelayaa waxaanu leenahay marka exercise layli weeye intaad adigu ka shaqayn lahayd keligaa hal mar ayaan carabka kuugu dhufanayaa oon iscaawinaynaa sabalaay gelgeli baa lagu yidhi the missing words erayada lala yahay of oo f of ah from ah in ah or ama on ah without reviring adigoona tixraac warqadda dib aadan u rogaynin gelgeli baa lagu yidhi to the above lists liisaska kore as far as possible inta macquulka ah adigu gelgeli waxaa lagaa rabaa ficilada macnihi erayada meelaha bannaan oo dhan inaad of ama aa geliso ama in aa geliso ama or on aa gelisid ama from inaa gelisidaa lagaa rabaa marka si aadan keliga ugu wareerin soo fiiri halkan I anigu drew waxaan sawiray I anigu drew waxaan sawiray a lot of money lacag fara badan ayaan sawiray isticmaalid markaas ayaanu dhigi karnaa lacag fara badan ayaan haye ka isticmaalay miyaanu leenahay from iyo of labadu waan dhigi karnaa waxaa leedahay I drew a lot of money from the bank yesterday shalay lacag fara badan ayaan macnihii bankiga ka qaatay ama ka isticmaalay I refuse anigu waan diidaa to comment maxaan leenahay on meeshaas on baad gelinaysaa I anigu refuse waan diiday to comment on inaan ka faallooda his work shaqadiisa weeye saas weeye sida saxdaa
it is waxaa weeyaan no use ma ahayn wax la iska dhigo ama la isticmaalo complaining maxaan leenahay complaining maxaan leenahay about ayaan siinayna complaining about in laga cawdo afna of waa sii karaa complain ofna waa la siiyaa about waa la siiyaa is no use ma ahayn macnihii haddaan si kale u dhigno it is waxaa weeyaan no use waa wax aanan la isticmaalin complaining about in laga cawdo the cold qabowga macnihii ma ahayn weeye wax la iska dhigo in laga cawdo qabowga ayaa macnihii dhulka aad joogtid weeye jawigiisii haddaad la socoto the right the waitress kabaliyeerigu tip the waitress tip weeye ha kabaliyeerigu lacagtiisii abaalmarinta ah tip waxaa la yidhaahdaa dadka maqaayadaha ka shaqeeya ama kambaniyada oo dadka macnihii kliyentiga ama rukunka u ah markay u yimaadaan cunno wanaagsan bay u sameeyeen kookayaasha iyo kabaliyeeriyada cunnada fiican markay la dhacaan dadkaasi lacagtii iyagu cunnada ay ku gateen ma ahane lacag waxay dhiibaan rigaalo ama abaalmarin ah macnihii oo thanks ama waa mahadsan tahay ah lacagtaas iskama le ninka maqaayadda iskale iskama le waxaa iskale dadka shaqaalaha ama kookayaasha ama waxa loo yaqaano kabaliyeeriga dadkaasi ayaa qaybsanaya sidaasi darteed tip ayaa lacagtaasi la dhiibo oo ka baxsantan cuntada dadka rukunka ay dhiibaan ayaa la yidhaha tip marka the writer's tip lacagta mahadsanida ee kabaliyeerigu is included waxay ka mid tahay weeye in ayaan gelinaynaa meesha the bill biilka ayay ka mid tahay lacagtii hal mar uu wada dhiibay ninka wax cunay tii laga rabay caadiga iyo tii waa mahadsantihiin cunnada fiican ay aad samayseen ahaa shaqaalaha way isku jirtaa weeye macnuhu hii isagu congratulated me wuxuu igu hambaliyeeyey meeshaas maxaan gelinaa on ayaan leenahay hii congratulated me on wuxuu aniga igu hambaliyeeyey muxuu igu hambaliyeeyey having got engaged guurka aan guursaday waan alkumaday weeye this warm coat jarmalka iqaldaya varm anoo dhahaan is arkaa jarmalka w d varm oo akhriya this warm coat koorka kan ama jaakada tan ee weyn ee diiran will protect you waxay kaaga hortegi doontaa ama ay kaa difaaci doontaa maxaan leenaa against iyo from labadu waan geli karnaa against the cold qabowga ayay kaaga hortegi doontaa ama protect you from the cold labadu waa dhigi kartaa did anything ma wax ayaa emerge soo baxay haye maxaan gelinaa in ma wax ayaa ka soo baxay your discussion doodiinii ha munaashaqoontiina ma waxaa ka soo baxay ay anigu dreamt maxaan gelinaa of ayaan gelinaynaa i dreamt of waxaan ku riyooday he maxaan ku riyooday ay anigu dreamt of you adiga waxaan kugu riyooday last night xalay wallaahi waa cajiib marna si haddii loo dhigo wuu fiican yahay eragaasi mar haddii si kale loo dhigana wuxuu yahay haddaad tidhaahdid nin raga waan kugu riyooday ka waran yaa hadalka dhallinyarada haddaan u dhaqonno haddii laakiin haweenay aad jacayl ku abuurayso ama jacayl idinka dhexeeya aad tidhaahdid abaayo xalay waan kugu riyooday yaa qalbiga wuu sii koraya laakiin hadday kugu soo celiso su-aal ah sideed igu riyootay jawaabtaa ka bixinaysaa adiga ayaa yaqaana markaa yuu adigu kanada marnada rely on ayaad gelinaysaa meesha rely on adigu marnaba kuma kalsoonid kuma kalsoonaanaysid him isaga to be punctual inuu yahay mid ballanta waqtigeedii halka ay tahay u dhiga punctual waxaa weeye ballanta waqtigeeda aan laga soo dib dhicin weeye nothing waxbana will prevent him from nothing waxba will prevent him from waxba kama maayacaana kama maanacayaan waxba kama mamnuucayo succeeding guulaysashada macnihi isaga inuu guulaysto wax ka maayaca ka maanacaya ama u diidaaya ma jiraan weeye anigu meeshaas ma arko laakiin waan akhriyayaa 11 are you adigu interested ma waxaan gelinaynaa maxay in are you adigu interested in ma waxaad xiisaysa music musicada xasbuna allahi wanicma alwakiil subxaana allah music ilaahow yaynan xiisaynin ay anigu suppose waxaan u maleeyaa waa 12 ay anigu suppose waxaan u maleeyaa I can count in aan tirin karo on waa maxay inaan tirin karo you for ay anigu can count macnihii inaan ku tiri karo ama aan ku heli karo
on you for help caawin. Help with this matter arintatan. Fiiri. Helpina waxay qaadataa with bay qaadataa. Matterna waa arin. Beware of geli meeshaas 13. Beware of ka taxadir the dog eyga. Ka feejigno weeye. Ka feejigno iska jir yuusan ku qaniinin. He isagu persisted. Erega persist. Macnihiis horaan usoo aragnay. Ka ashtakoon weeye. Maxaanu siinaynaa marka persist. In. He isagu persisted in. Isagu waxa uu ka ashtakooday. Asking questions. Su'aalo weydiinta ayuu ka ashtakooday. Su'aaluhu dhibsaday weeye. 15. Waxaanu leenaa ay anigu insist. Waxaan ku adkaystaa. On. Ayaanu gelinaynaa meesha. Ay anigu insist on. Waxaan ku adkaystaa. You're telling me the truth. Runta sheegitaanka. I anigu insisted on. Waxaan ku adkaystaa. You're telling me the truth. Runta inaad ii sheegaysid. Sheegida runta ay igu sheegaysid aan ku adkaystaa. 16. It took me waxay igu qaadatay a long time. Waqti dheer bay igu qaadatay to get rid. Maxaan gelinaa meeshaas. Of. To get rid of him. Inaan isaga u tanaasulo. Inaan isaga tanaasulaba. Do you adigu mean 17? Do you mean ma waxaad ula jeedaa to say inaad leedahay you have never heard inaadan adigu maqlin? Maxaanu gelinaynaa meeshaas? Here maxaanu seen off. Do you say adigu do you mean ma waxaad ula jeedaa to say ma waxaad ula jeedaa inaad adigu leedahay you have never heard of inaadan adigu maqlin Beethoven waxa loo yaqaano. Capitalo kabilowdo magac Gonia waa shay ama magac ama magaalo ama tuulo sidaad doonto u qaado. 18. I anigu separated him. I anigu separated them. Ayagu waan kala macnay saaray. Separate maxaanu siinaa from. I anigu separated them from each other. Midba midkiisa kale waan kala saaray. Because maxaa yeelay they were iyagu fighting way dagaalamayeen. Waan kala saaray dad meel isla jooga oo caruura ama dad isla degan in la kala saaro hadday isdagaalaan. Waayo Ilaahay aayadiisa ku yiri ardullahi waasican haddii macnihii la isqabto waa la kala degaa. Ilaahay baa dhulka ballaadhiyey. They iyagu can only waxa ay kaliya cure daweyn karaan him. Macnihii iyagu waa ay daweyn karaan of waxay ka daweyn karaan his illness jiradiisi. Laakiin malag kama difaaci karaan. Dawadana Ilaahay baa iska leh. Sideedaba laakiin tan waa sabab. They iyagu can only waxa ay kaliya cure him of ay ka daweyn karaan his illness xanuunkiisa. If haddii they iyagu operate on meeshaas on baad gelinaysaa. If they operate on him, haddii ay qalan wey. Ikada weyn karaan bes. 20. You adigu can depend. Meeshaas maxaanu gelinaa. On. You adigu can depend on me. Aniga ayaad igu tiirsanaan kartaa. Dib male. I anigu haven't accused him. Isaga kuma aanan eedayn. Maxaanu gelinaa meesha banaan. Of. I anigu haven't accused of. I anigu haven't accused him of. Kuma aanan eedaynin anything. Waxba kuma aanan eedaynin. But lakiisa I suspect him. Anigu isaga waan ka shakiyey. Maxaan kaga shakiyey marka. I maxaan gelinaa meesha suspect. Of waxaan kaga shakiyey. Isaga. A great deal. Maya. Waxaan kaga shakiyey weye. Of having taken it. Macnihi inuu sidaa u qaatay. Inaan macnihi anigu aan. Inaan anigu macnihi dulminaayo. Ama inaan eedaynayo sidaas u qaatay weeye 22. Whatever wax kastaba whatever made you wax walba ka dhigay weeye think about ka fakar such a thing macnihi shaygaas waxaas oo kale ka fakar wax walba ha dhacaane 23. We anagu expect waxaan rajaynaynaa a great deal macaamil weyn ayaanu rajaynaynaa maxaanu gelinaa meesha from you adiga aan ka rajaynaynaa smith 24. My hand is gacmaygu ismail maxaanu gelinaa ismail eregaas waxa way urin weeye ismail of waxaa kasoo uraaya weeye marka waxaa kasoo uraaya soap maxaa kasoo uraaya saabuun baa kasoo uraysa miya soup maahan hadda maraq soap weeye they iyagu defer macnihii si kala jaada macnihii erayga defer waxaanu ku macnaynaa sidiisaba kala duwanaansho they iyagu defer maxaanu gelinaa horta macnahana from ayaanu gelinaynaa they iyagu defer from
وأي كدويهن معني وي وأي كدويهن وي each other مدمت كيسا كلا يو كدوان هذا so much سي هذا لعلاقة he is so invested وحا أقلي a lot of money العك فربضان أيو قلي in shipping معنيه مركبينتا the film filmku was based وحا أقو سلايسنا محان أقلينا ماش on the film filmku was based on وحا أقو سلايسنا a novel novel waxa loo yaqaan sheekooyinka qoraalada macnaheedu musalsalka ayaa loo yaqaan by Dickens novelada Dickenska waxa loo yaqaan ayuu ku saleysnaa 82 don't lean ha ku tirsanin macnaheedu leenahay macnaheedu gelina on meeshaas on ba gasha don't lean on ha ku tirsanin that shelf bastadaasi ama iskafaaladaasi ha ku tirsanin you will regret it waad ka shalay doonta malaha waa iskafaalo qubmoosa she iyadu oven had iyo gor safaris waxay wareerisa ama ay dhub ama shida gelisa maxaanu gelina meeshaas safar from bank gelina shi iyadu always maxaan leena shi iyadu oven had iyo gor safaris from waxay macnay dhub ku qabta calls qabowyada sadan we anagu have embarked waxaanu baqwaanu boqolnay way maxaanu gelina on anagu waanu boqolnay embark on we anagu have embarked on waanu boqolnay a new scheme shame walo akhriya aragasi macni laakin shame hadda ma ahane we have anagu embarked on waxaanu u boqolnay a new scheme qorsho cusub scheme waxa weey qorsho weey plan buu la mid yahay I anagu believe in ayaad gelinaysa meesha 31 anigu waxaan rumaysanahay taking my time inaan waqtigeyga qaadanayo ama qaadashada waqtigeygi 32 Jones ninka la yiraahdo was dismissed ninka John lagu magacaabo si weyn ayuu u diiday si weyn ayaa loo diiday weey erayga dismiss waxa uu qaadanaya from marka jumlada aan sii tixraacno Jones was dismissed haye from the film from the film John Smith was waxa uu ahaa dismissed mid laga joojiye from the film filmka waa laga joojiye weey marka 33 ama 33 day iyagu bigan waxay bilaabeen by experimenting tijaabinayaan maxaan u gelinaa meesha banaan in hore ka gali they iyagu bigan waxay bilaabeen by experimenting in rates iyagu waxay bilaabeen tijaabinayaan cadada rate waxa la yiraahdaa shayga macnaheeda cadadiisa ama inta uu la eg yahay salaahan marka dhul gariir uu dhaco rates inta cadadiisa uu la eka miisaan aan la arag weeye laakiin dadkan cilmi falag iyo wax ku cabiraan iyo wixii lamid ah culays intee la'eg baa ku haysta culays miisaan la saari kara maan laakiin waa mid dareen ku dheehan sidaasi ayaa lagu macneeyaa okay aan ka gududna 4 iyo 3 please fadlan concentrate maxaanu gelinaa on ayaan gelinayna please fadlan concentrate on xooji weeye what you are doing waxaad samaynaysa xooji oo wax wanaagsan 5 iyo 3 she iyadu bridis waa ay kibirtaa herself nafsadeedi ayay ku kibirtaa weeye maxaanu gelinaa meesha banaan on her clean house nadiifka gurigeeda 6 iyo 3 the climber fuulaha qofka geedaha fuulaha climber la yiraahdo climber waa fuulidii the climber fuulaha geedaha failed wuu dhacay ama wuu fashilmay weeye muxuu ku fashilmay in waa geli kartaa wuxuu ku fashilmay failed in wuxuu ku fashilmay his attempt isku daygiisii to reach ee ku gaaray the summit the summit qaybta kore summit mararka qaar sharay dhahan 7 iyo 3 many people dad fara badan ayaa escape baxsaday maxaanu gelinaa meesha banaan from many people dad fara badan ayaa escaped from ka baxsaday prison camps xerooyinka maxaabiista during intii lagu guda jiray
The Last War dagaalkii ugu dambeeyay 38 sadan isideed fiir hadana wi anagu master economize waa inaan dhaqaaleynaa ama aan dhaqaale gelinaa maxaanu galnaa meesha banana on wi anagu master economize waa inaan dhaqaale gelinaa on the fuel basinka fuel waxa weeye basinka weeye 93 he isagu has never marnaba dhan ma uusan sameyn any work wax shaqo ah wax shaqo ma waligi ma uusan sameynin he isagu lives waxa uu ku nool yahay meesha banana maxaan galinaa in in his mother he isagu lives amaya on agilini hada he is way hooyadiisu ku dhex nool yahay maan hooyadiisu on his mother hooyadiisu ku dul nool yahay way ku dul noolaanshaha iyo ku dhex noolaanshaha labka kala laba hooyada kuma dhex noolid marba ku dhex noolayd markaad caloosha ku jirtay laakiin mar haddaad dhalatay waad ku dul nooshahay way afartan he was isagu employed waa la shaqaaleysiiyey employed maxay qaadataa in he was employed in waxa la macni laga shaqaaleysiiyey a factory warshad before ka hor intii he joined the army uusan ku biirin ciidanka ciidanka hor intii uusan ku biirin warshada laga shaqaaleysiiyey way koob iyo afartan and what does maxaa this delightful drink cabitaankan macni farxadda badan leh maxaa consist uu ka kooban yahay consist markaasi meesha banan maxaan u gelinaa of cabitaankan farxadda badan leh muxuu ka kooban yahay quruxda badan leh hadaa rato deh of baad gelinaysaa waxaa leedahay and what does this delightful drink consist 24 ay anigu shall certainly durba act waxaan jiri doonaa maxaanu gelinaa act maxaanu siinaa horta on ay anigu shall certainly durba act on waxaan jili doonaa your advice waanadaada macnaha sidaa igu waanisa waxay igu waanisa samayntoodaan jili do samayn doonaa wey 43 don't write ha qorin write maxaa la siiyaa horta on ayaa ay qaadataa ficilkaasi write wuxuu qaadanayaa on don't write ha qorin baa lagu yiri on ha ku dul qorin the desk miiska ha ku dul qorin weliba miis xafiiseed weeye desk 44 you adigu should not boast ma ammaani doontid boast waxa weeye ammaanid maxay qaadanaysaa marka aboutna waa la sii karaa haye maxaan kaleeto sii karnaa on maan siinna haye waxaanu leenaa marka 44 she you adigu should not boast on macnihi ma ammaani doontid weeye your success guushaada ma ammaani doontid ammaan uma soo jeedin doontid guushaada 45 you adigu must encourage waa inaad ku dhiirigelisaa him isaga meesha banaan maxaanu gelinaa in weeye you adigu must encourage waxaa kugu waajiba inaad ku dhiirigelisid him isaga in his efforts dadaaladiisa dadaaladuu geystay waa inaad ku dhiirigelisaa 46 ay anigu was instructed waa la ibaray maxaa la ibaray instructor horta maxaan siinaa in I was anigu instructed in waxaa la ibaray drawing once sawirida mar upon a time waqtiga dushiisa 47 two or three people laba ama saddex dad ah were involved ayaa ku lug yeeshay meeshaasi maxaanu gelinaa banaan in ayaa la gelinayaa two or three people laba ama saddex dad ah ayaa were involved waxa ay ku lug yeesheen the accident shilka 48 so accident shil weeye soomaalida laakiin si aysan iyagu u jeedin iyagoo u dhahaya dadka badi ayay shilka ugu dhawaaqaan waa accidente magaalo la yidhaahdo Napoli ee ku taala Talyaaniga oo ah halka ugu maafiyada iyo tuugada badan ayayna ku halqabsadaan dadka diinta aanu ku fiicnayn markay seexanayaan waxay yidhaahdeen ma arkayse lash stare ayay ku seexdaan war waxba iga ma gelin marka ay soo toosayaana waxay yidhaahdeen waqtiga ku dhacay halkii ay u shaqo tagi lahaayeen ama irsaaqada ay u doonan lahayen markay ku daahaan saacadaysaa u eegayaan iyagoo bismillah aysan dhihin waxay leeyihin accidenti Napoli accidenti Napoli haddaan dib ugu noqono ereygaasi accidenti accidenti way accidenti waa accidenti accidenti waa shil accidentina waa aftaliyaani way shil way sidaasi darteed gaver hadduusan ahayn jarmalkan uma garanayo accidenti macnihi qof waxay ku timaaday qof macnihi talyaaniga ayaa isxadaya qof ayaa ma arkayse wax laga xadayaa ama wax laga dhacaya isagoo magaaladii dhex maraya marka waxaa lagu yaqaanaa qoladatan reer Napoli inay dad dhib badan ay yihiin
ها بركاسه وحولي وحي وايه وحولي اتشد انت نابولي الله شلكي نابولي نابولي يا قالوا مره اي قاطي وحي مركا اتشد انت وشل اكسيدنتي بونا انجليزي يحي سيداسي ان او غرانو ولاليال ادينكو رالي اه هادان وخ قلدان يا عافيه وايه ادانا انا ادانا هو خلدمه الهي با ما خلدمه اي مقفا مركا وحانو لينهي افرتن يا سيده تشيلدرن عرورتو should be prohibited wa in laga mamnuuca wa waajib wey wa in laga mamnuuca ama hay maxaan leenahay prohibit maxaan u seenayna from ayaan u seenayna shaki kuma jiro inaan from seenayno prohibit mana ma mana cid wey ama mamnuucid againstana waa la dhig kara wala si kara children aruurtu should be prohibited wa in laga mamnuuca wa shuruuda ku jirta wa smoking sigaar cabista 94 it's unreasonable wa waxaan macquul ahayn reasonable waxa weey macquula it's unreasonable wa waxaan macquul ahayn to demand in macnahe la dalbado maxay this tani inuu macnahe in la dalbado hay maxaan demand siinaa marka from him in isaga laga dalbo it's unreasonable wa waxaan macquul ahayn to demand this from him in tani isaga laga dalbado content I can assure waxaan ku hubanti garayn kara you hay assure maxay qaadata of my support caawintayda ama taageeradaydi content iyo ko do you adigu approve ma waxaad xaqiijinaysaa ma waxaad cabaynaysaa approve maxay qaadata of do you approve adigu ma waxaad cabaynaysaa of hunting ugaarsashada hunting waa ugaarsashada hunt waa ugaadha konton iyo labo I anigu despair waan ka rajabeelaa maxaa despair ay qaadata despair waxay qaadata of I despair of anigu waan ka rajadhigaa ever weligay teaching him inaan isaga baro anything wax inaan wax barado waan ka rajadhigaa weligay konton iyo saddex he isagu performs waa uu ku camal falaa beautifully si qurux badan ayuu macnihi ugu camal falaa maxay perform maxay qaadataa marka perform on bay qaadataa si wanaagsan buu ugu camal falaa the piano piyaanada macnihi si wanaagsan buu piyaanada u garaacaa wey kontan iyo afar ay anigu waaned him isagu waan uga digay of miyaanu siina mise against labadu way qaadataa I wanted him off waxaan uga digay the danger qatarta but laakiinse he wouldn't listen isagu ma uusan dhageysan ama ima dhageysan doono to me aniga shan iyo kontan how much intee in le'eg have you borrowed aad adigu soo amaasatay from geli meesha bannaan from me how much intee in le'eg have you borrowed from me already intee in le'eg baad aniga iga soo amaasatay mar hore ama iga amaasatay kontan iyo lix everyone qof walba shared qof walba waa uu qaybsadaa شير إرجع سحوق قادنا يا إن everyone قفل بشير إن وحاقو معنيه قيف سنة يا his happiness فرحة ديسا كنتن يتضب هي يسقو delights وحاقو كفرحة delight إن بي قالتا هي delights إن يسقو حو كفرحة هي يسقو delights وحاقو فرح قليا وحاقو كفرحة محو كفرحة إن annoying me aniga inuu iga ciira galiyo ama uu iga xanaajiyo ayuu isagu ku farxaa anoy waxa weeye ciira galinta marka casharkeeni 22aad ee ciwaankiisu ahaa glass info baxshad ku jirta ama dhalo baxshad ah oo sidii baxshad ahaan loo diro ciwaankiisu yahay halkaasii ayuu aanu ku joojineynaa casharkii 22aad buuga practice and progress good hand ka yimid buugga new concept english book sidaas darteed mudanayaal iyo marwooyin shanta qaaradood meel walba ay joogtaan buugga kan sharaxaadiisu waa lacag la'aan qof walba oo daneynaya in uu af soomaali iyo af ingiriisi is fasiran af soomaaligu laba ayaa ugu weyn lahjadood may iyo maxaatiri
si qurux badan midka uu yaqaano isagoo kaga boganaya ayaan u soo dirayna waa idinkoo nala soo xidhiidha emailka ama nagala soo xidhiidha emailka adreskiisu yahay adam_increase@hotmail.com sidaasi darteed haddii aad doonayso shanta qaaradood meelba aad ka joogtid mid iyo magaalo nagala soo xidhiidh ilaahay dartii si qof walba oo soomaali ah uga faa'iidaysta fahmi kara afka soomaaliga ama ha ku hadlo lahjada mayga ama ha ku hadlo lahjada maxaatiriga danaynaya inuu ka faa'iidaysto weeye luuqadda ingiriisiga khaasatan buuggan New Concept English filqadiisii Practice and Progress waa anigoo ah aadan ingiriis ama macalin aadan ingiriis hadbadba taa doonta idheh oo idiin soo gudbinaya habaynta isku soo dubaridda iyo duubista intaba ilaahay amarkii iyo idamkiiba idin diyaariyey macalin aadan ingiriis sidaas darteed waxaan idin leenahay assalaamu calaykum naftaydii iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbulciise maxaa yeelay dhammaanteenna innaga oo wada qaawan oo keli keli ah ayaanu ilaahay hortiisii hor istaagi doonaa qabriga markana la dhigo kadib maalinta bacsiga sidaasi darteed qof walba uu ilaahaaga ka cabso qof ha dulminin midnimada iyo islaamnimada iyo wanaagga iyo daris wanaagga ka shaqee ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan qof aan dimbaabaynin ma jiro waxaana jira xaqullaahi iyo xaqunnaas xaqa bini aadamka laga galo iyo xaqa loo geysto ee ilaahay ilaahay kiisa hadduu doono isaga waa alle naxariis badan oo cafin badan uu ku cafi karaa ama uu nacafi karaa laakiin xaqa insaanka nin walbow saacaddaasi la jooga garan maysa saacaddaa dhimanayso bal aan isku dayno qof walbo xaq aanu ka galnay ama aan isleennahay ama eray dhibsi ah xaqa uu tiro baday ama aan wax ka dhacnay cafis hadda aan ka dalbanno mar haddii la dhinto ma soo laabmayo qofka ma soo celin karno ma soo celin karaan ma soo laabmayo ma soo noqonayo waa laasti adduunka kana 60 sano oo qura ayaa ugu badan oo la joogaya marka loo fiiriyo adduunyadan aan u socono iyo adduunka kan hadda aan joogno aanu safarka ka nahay marka laysu barbar dhigo adduunka kan hadda aan joogno dhibic xataa ma dhama kan dhiman waayo meel aan laga soo noqonayn baa loo joogaa maantana daartii imtixaanka aanu taaganna waxaanu idinka codsanaynaa ilaahay aanu ka wada cabsanno ilaahayna xaqa hanagu dilo asalaamu calaykum min allaahi wabarakaatu kulankan kulankiisa intaannu ka kulmayno casharkan casharka xigana waxaanu idinkaga tegayaa ballanteennu waxa weeye idim alleh ballanteennu waa jannatul fardawsa.